loo baahnaa inuu urto ururada la qabtay ta madaxweynada la soo reesay oran lahaa waxaan leenahay een xisbiyada mucaaradka u diyaar galooba doorashada Soomaaliland hadii la doonayo la isku wado waa in doorashada madaxweynada la qabtaa hadii la fasaxay ururadii oo intaas oo sanad ay soo haysteen saddex xisbiyo kale haatiin aad baan ugu faraxsanahay waan hanbaliyeynaa commissionka gudiga horta iskhilaafay aad iyo aad baan uga xunahay kadib markii maalintii shalay ee gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay soo saareen go'aanka kala xadaynta doorashooyinka kaasi ay komishanka doorashooyinka ku sheegeen inay soo horreynayso doorashada ururada siyaasadu sidoo kalena ay dambeyn doonto doorashada madaxtooyadu ayaa arrintaasi waxa ka dhashay hadal hayn badan taasi oo kala qaybisay siyaasiin madax iyo shacabba maanta ayaa shacabka kala duwan ee magaalada Buur ma aragtidooda wax ka weydiinay sidoo arkaan arrintaasi waxayna noo sheegeen horta awwal mar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad si TV gana aad baan u salaamayaa hadii aan fikradayda aan ka dhiibto anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Maxamed Diiriye waxaan oran lahaa kulli nidaamku wuxuu ku fiican yahay in miiska wada hadalka la fariisto gudiga horta iskhilaafay aad iyo aad baan uga xunahay laakiin hadii aan u soo noqdo su'aashaasi waxaan oran lahaa soo horreysiyeen ta madaxtooyada waye dalku waxyaalo fara badan buu ku jiraa saali ajligeed madaxweynuhu in badan waqti badan uu qaatay hataa kordhintii waan u ogolaanay waan u sameeyney laakiin ha qabta ayaan oran lahayn intuu oran leeyahay ama sawl leeyahay ururada sameynaya urur loo baahnaa inuu ururta ururada la qabtay ta madaxweynada la soo horreysay oran lahaa anagu hadaan nahay dhalinyaradii gobolka Awdal go'aanka ka soo baxay commissionka doorashooyinka qaranka warqad ay soo saareen commissionku iyaga hay'ad u madax banaan doorashada ah warqada ay soo saareen ee ah in la galo doorashooyinka ururada waan ku taageersanay anagu ah dhalinyaradii hardoorkii gobolka Awdal madaxweynahana dee weli waqtigiisa muu gaarin laba sano muddo kordhinaha loo sameeyey labada sano 2024 ku eegtahay marka waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka u diyaar galooba doorasho anigu waxaan aaminsan yahay in ay gudiga doorashooyinku go'aanka ay soo saareen ay ku khaldan yihiin waayo maxaa yeelay maanta saddex xisbi ayaa tartamaya xeerka kaliya diyaarsan ee maanta doorasho lagu gali karaana waa kaas weeyaan laakiin maanta in urur la yidhaaha la furo waxay ka dhigan tahay in xisbiyada maanta jooga un doonaya in la reebo Soomaaliland hadii la doonayo la isku wado waa in doorashada madaxtooyada la qabtaa si loo kala nabad galo doorasho urur ma la qabanayaa waxay ka dhigan tahay maanta xisbiyada intaas oo dhan ku soo tabcayay oo doonaya inay mar un kursiga fadhiistaan haddii maanta la doonayo in xisbiyada meesha laga saaro oo xisbiyo kaloo la keeno meesha waxay ka dhigan tahay in waddanka lagu kala tago horta waxaan hambalyeynayaa gudiga doorashada ee maaragtaane sida kartida leh ugu dhawaaqay in maaragtaane doorashada la furo xisbiyaasha laana in xisbiyaasha la furo waxay dan ugu jirtaa qof kasta ugu jirtaa waxaa la helayaa siyaasiyiin cusub baa la helayaa bulshadu qof kastaba maaragtaane aragtida ay doondoonaysay qof ay ka dhex aragto ay fursad u helaysaa waxa weeyaan waxa meesha ka baxaysa in siyaasadu cid gaar ah u xidhnaato oo markastaba saddex xisbi ay soo taagnaato marka waxa weeye waxaan ku aamaneynaa in xisbiyaashu la furo si maaragtaane qof kastaba isaga dhex arko bulshada isaga dhex arkaan siyaasiinta cusub la siiyana fursad dad badan oo maaragtaane siyaasiina oo lagu dul fadhiyey oo raadinay siyaasadda xadka soo galaan halkan waxaan u soo joogsanay anigu waa oday dhaqmeedka Soomaaliland go'aankii soo baxay shalayto ee commissionka iyo dawladdu ay isku raaceen xukuumaduna sideedaba cid baa kolba cidma gudinta haysa ciddan baan wax ka go'an haddii la fasaxay ururadii oo intaasoo sanana ay soo haysteen saddex xisbiyo kale haatiin aad baan ugu faraxsanahay waan hambalyeynaynaa commissionka inuu xisbiyada u furo ururada inuu furo waan u hambalyeynaynaa ciddii soo baxnaya nasiibkeeda qaadi ma garan marka waxaan leeyahay madaxweyne madaxweynuhu maan ku hambalyeynaynaa inay ku raacaan commissionka go'aanka u gaadhay oy fuliyaan madaxweynaha doorashadiisuna ha dambayso waayo nabadgelyada wax noqonaysa in madaxweynahtiisa la soo horreysiyo shalay gudiga doorashooyinku waxay soo saareen go'aan ay yidhaahdeen waxa soo horeynaysa doorashadii ururada siyaasadda tii madaxtooyaduna ay dambaynaysaa arrintaas sidoo waxaan u arkaa arrin qiiq wada madaxweynuhu oo uu ka warwareegayo doorashada waxaana habboon inuu doorashada qabto hadla ceedda waxba meesha kuma yeelayn saasaan u arkaa marka waxaa aad u taageersataa inay tahay madaxweynuhu inay soo horreyso iyo taageersale sharcigu yahay iyo cadaaladdu tahay waa sidaa ina bixi waxba yuu la walwareegnay hadduu meesha wax ku hayaa dee ha la tartamo dadka wuxuu ururaa horreynay iyo waxani maxay tahay ta madaxweynaha horreysa taasaa timaado waa sidaa furay waxaanna waan soo dhaweynaa ururada hambalya baan leenahay annagu madaxweynahan la soconaa tii
تو مدحوينو ده هم أنا قرجلين يا أنا جم عارض وحبنا جم قرجلين أنا جم عارض محافظ بنا كنا تركت ده إذا الرشادة لأن ده السور الروسيين الصحت هاي وهي مرك هرب الصدح سبي أو واحد شوقي لأن ده المادير أو ترتم هاي وحمرك لأن ده هالقصي كسر مغضين ساعي في عند هاي الرشادة السور الروسيين لأن ده يحسبيك لدوم باي منايا يمكنهم محبان أمسين هيبن أوردن ندي كلا ندي أوردن لفري أي طن أطهاي شعبوين هريرسو